caafimaadka caafimaadka caruuriyo erool dadku u wada cawdaane midnaan caynaynine oo carabina hala iseeyo ururka caafimaadka Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daawadayaal ku soo dhawaada Royal TV xaruntiisa magaalada Oslo, Norway. Waa barnaamijkeena arrimaha bulshada gaar ahaan qaybtiisii caafimaadka. Qaybtan caafimaadka ayaa wuxuu hore noogu ahaa taxane, taasoo markii hore ku soo qaadanay kagana hadlaynay xanuunka heart attack loo yaqaan afka qalaad ama wadna xanuunka ama wadna ku soo boodka. Maanta se waxaanu ka hadlaynaa xanuunka dhiigkarka ku dhaca hooyada uurka leh ama dumarka uurka leh. Waxaa sida caadiga ah marti noogu ah Dr. Sidiiq Maxamuud Xasan oo caawa ka wareysanayno bal xanuunkan dhiigkarka ama ku dhaca hooyada uurka leh. Dr. Sidiiq Maxamuud Xasan, ku soo dhawow Royal TV. Mahadowad mahadsantahay, waana dhowahay, waana salaamaya adiga iyo aad baad u mahadsantahay. Sidii caadida ahaynba waa nagii hore ugu soo hadalnay xanuunkii wadna xanuunka, iminkana waxaad ballan qaadnay amba bulsho weynta la xiriira, gaar ahaan naga daawada T V-ga Royal T V. Aanu kusoo qaadanaynaa caawa xanuunkan ku dhaca dhiigkarka dumarka uurka leh. Bal xanuunkan guud ahaan adoo markaa noo soo gaabinaya, bal waa maxay dhiigkari ku dhaca dumarka? Su-aal wanaagsan weeye. Mahadow, xanuunka dhiigkarka loo yaqaan waa dhiigkar, waa dhiigkarada dadka kaleba ku dhaca un, laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay hooyadiiba ku dhacay. Marka kale wuxuu kaga sii duwan yahay kalena iyada uur leba ku dhacay. Waxaa jira markaa xanuunadan magaranaysa ama dhiigkarkan wadnaha xanuunka dhiigkarka ku dhaca hooyada uurkaley wuxuu qaybsamaa dhowr nooc. Waxaa jira dhiigkar hooyadu iyadu ama ay og tahay ama aanay ogeyn. Marka hooyo uur la leeyahay, waxaa uurkunba muhiimka ah waxa laga hadlaya waa uurka un. Marka waxaa jiri kara dhiigkar isagu markii horeba intaanay uurkaba lahaanin, aanay yeelan uurkaba, kahor ay wadatay ama aha ogaata ama yaanay ogaanin. Marka kaas waxaa la yidhahdaa magaranaysa pre-existing hypertension. Waxa weeye 20 weeks baa lagu xisaabtamaa uurka marka laga hadlayo. Marka weekiska 20 week intaanay hooyadu gaadhin ayaa waxaa lagu ogaaday inay magaranaysa dhiigkar leedahay. Kaas ayaan waxuu bixinaynaa dhiigkar ay hooyadu wadatay ama hooyadu ay qabto ka hor uurka. Kaasi markaa wuxuu magaranaysaa ahaan karaa essential oo magaranaysaa waa ka sababtiisa aynan la garanaynin oo 95% waana kugu badana dhiigkarka ugu badana dhibaatada badan ka kaca. 5 soo hadhayna waxa weeye secondary hypertension baa la yidhaahdaa. Kaasi wuxuu noqon karaa magaranaysaa kaliya xanuun ama magaranaysaa meelo kale sabab la garanayo ayuu ka kacay. Noocaasi waxa weeye waa nooca koobaad. Nooca labaadna waxa la yidhaahdaa uurka laftiis ayaa keenay, waxa la yidhaahdaa pregnancy induced hypertension, waa dhiigkarkii uu uurku kiciyey. Kaasi saddex qaybood buu qaybsamaa. Marka saddexda qaybood buu qaybsamaa waxa weeye mid waxa la yidhaahdaa transient hypertension ama magaranaysa gestational hypertension. Gestational hypertension sida magacaba ka muuqato waxa weeye waa dhiigkarkii uurka. Dhiigkarkii uurku waxa weeye waxa la ogaadaa oo lagu arkaa 20 week kadib hooyada marka uur leedahay inuu dhiig ku kacsan yahay. Marka waxa uu noqon garanayaa magaranaysaa oo lagu arkaa marka inta badan marka laga hadlayo dhiigkar si looga fogaado kaliya xanuun inuu jiray inaanu jirin, kaadida waxaa laga baadhaa protein inuu la socdo. Marka protein-ka kaadida la socon karaa, marka aynu ku hadlayno gestational hypertension-ku, hooyadu ma laha protein, dhiig kaadidu lama socoto wax protein lama helayo inta laga baadho. Mana laha pathological edema wax la yidhaahdo oo ah barar male. Marka laakiin waxay leedahay only dhiigkar. Ka waxaynu nihi gestational hypertension baa la yidhaahdaa. Nooca labaad waxa la yidhaahdaa preeclampsia. Preeclampsia-du waxa weeye waxay leedahay dhiigkar hooyadu. Nambarka labaad waxay leedahay protein ba haddii kaadida la baadho laga helayaa, waxaana laga heli karaa oo la socon karaa oo saddex ku noqonaya ama magaranaysa uu la socon karaa ama lama socdo barar. Kaasi waxa weeye loo yaqaanaa hypertension-ka magaranaysa la yidhaahdo preeclampsia. Ka saddexaad waxa la yaqaanaa qaybta saddexaad waxa loo yaqaanaa eclampsia, ka hor baynu ku jirnaa weli uurkii dhiigkarkii uu kiciyo uurku. Ka kale waxa la yaqaanaa eclampsia la yidhahdaa. Eclampsia waxa weeye waa nooca ay magaranaysa hooyadu ay uurka
iyadoo leh dhiig ku karayo protein kaadi laga helay ay par yeelanayso dabadna dhiigkarkii uu keenay xataa inay kooma gasho oo uu gargarito oo carafka cunto waana ka halista ka saddexad noocan magaranaysa loo si yaqaana oo saddexda qaybada inoo qaybsana waxa ah pre-existing pregnancy induced hypertension ka kalena waxa la yiraahdaa magaranaysa subreposit ama pre-eclampsia ama eclampsia inuu sheegayney ayuu magaranaysa la arkaya dhiig oo si kordhaya systolic hypertension key ama diastolic hypertension key ayaa midba ma garanaysa si korriya kor ku sii soconaya marka saas weeye dhiigkarkaas weeye hadaba doctor madad xanuunkan dhiigkarka ee dumarka ku dhaca madad gaar ah ayuu ku dhacaa for example dumarku jawaatan ka dhawaajiso xanuunka dadka oo ku soo qaadnay dumarka ur kale hadaba miyey kala qaybsiin qaar gooni ku dhaca marka risk factors ba la yiraahdo ama predisposing risk factors ba ma hadal la yiraahdo sad aan grassa soo shaqaydtay in hooyada inta badan xanuunkan dhiigkarkani wuxuu ku dhacaa inta badan uurka hooyada markii ugu horeysay uurki koobadida waaya ayaa qoladaas groupkaas oo ah ku riskiga oo ah waxa kale oo risk u ah hadii hooyadu dhiigkar markii horeba lahayd oo aan intaan magaranaysa uurka yeelan bay dhiigkar lahayd halis waxay u tahay inuu magaranaysa dhiigkar ku dhufto bay bireclampsia gasho ama eclampsia waxa kale oo hadii ay hooyada family-geedu ay magaranaysa xagga hooyadeed ka wadato ama abaheed u dhiigkar ka jirana taasina waxa weeye khaasatan hooyadeed ama habriirteed ama walaasheed da xagga dumarka marka la eego dhiigkarkii dumarka ku dhacay uurka watay haduu kaasi jirana waxa weeyaan waa riski ba halis ba u tahayna hooyadaas waxa kale oo magaranaysa hooyada halista u ahay ay kamid tahay hooyada magaranaysa mandheerta uurka magaranaysa ilmaha yar halka uu wax ka qoodanayo ama dheertu ka qoodaa isagoo umbilical cord ku xidhan dheertu hadii balaadato hooyinka dheertoodu balaadan tahayna wax weeye halis bay u yihiin marka sababaha keena in dheertu balaadato waxa kamid ah mahadow in magaranaysa hooyadu ay laba ilma asida ama saddex ama afar waa dhowr ilmood calosh ku sido de balaasantadu way balaadanaysaa gidaarkeedii waxa hooyada qabta macaanka aan la kontroolin sida fiican loo kontroolin oo kale iyadaa magaranaysaa way qabta hooyada miisaankeedu aad u balaadan yahayna waa gruubka halista u ah maadaw waan gartay hadaba muhiimadu ay u leedahay inay dumarka gaar ahaan dumarka uurka leh ay la xiriiraan khatarka maadaw muhiimad aad u balaadan bay leedahay muhiimadda ay leedahay waxa ugu horeeya oo ku muhiimsan in la ogaado in la ogaado ama laga hortagaba inta aan xanuunadan ka dhasha uurku aanay imanin meesha xanuunkan aan ka hadlayna dhiigkarka ahi intaanu imanba hadii uu yahay kii uurku keeni jiray inaan intaanu imanba la ogaado ama laga hortagaba ayaa muhiimadeedu ay tahay waxa kale oo ka muhiimsan oo jira iyaduna muhiimadda ay leedahay in hooyadu dhakhtar la xidhiidho ah markay hooyadu soo dhawaato kale matalan waxaa la ogaadaa ilmaha yari qaabka madaxiisu ma kor buu jiraa soo hoos buu jiraa hadduu hoos jira madaxiisa ma halkii loogu talagalay ayuu soo jeediyey oo ah salaanta halkaa laga bilaabay ilaa magaranaysaa intaasa loo yaqaana haadhakada ayaa sida normalka ilmuhu soo jeediyaa oo u horeysa marka ma wejigu soo horeysiyey ma gacanta soo horeysiyey ma dhabarku keenay ma adimadu keenay taasina ma daba keenba ma gacan keenba ma garab keenba wuxuu yahay taasina waa muhiimadda labaad ama magaranaysaa muhiimadda midba midba kasii muhiimsan tahay waxa kale oo iyaduna meesha mahada ku jirta in la ogaado hooyada la baro ma garanaysaa maha hooyadu ma garanaysaa laakiin la baro hygiene sida yacni u nadiifsan ma nadiifsan xilliga infekshanada se isaga ilaalinaysa maadaama ma garanaysaa uur sido waxa weeye awooddeedii iyo difaaceedu hoosna always u hooseeya maadaama taasi hooseysan iyadoo aan ka faa'iidaysanayno waxa hooyada baraynaa qaabka ay ma garanaysaa nadaafadeeda u ilaalinayso waxa kale oo muhiim iyadana in laga baaro sheebaadho fara badan iyo wax laga qaadqaado waa tahay haddaba annagoo gudaha u sii gelaynaa waxaanu dhakhtar maqalnaa xanuunka loo yaqaano ama waxyaalaha loo yaqaano carab cun carabkugee cuntay ayaanu maqalnaa bal waa maxay carab cun mahadow su-aal wanaagsan runtii waana xanuunkaniba intuu uu magaranaysaa daaran yahayba waxa weeye waa carab cunka hooyadu marka dhiigu ku karo waxay inta badan magaranaysaa ku timaada in ay magaranaysaa gasho marxaladan haddii ay marka hore eclampsia la yidhahda horta marxaladan eclampsia afka qalaad lagu yidhahdaa soomaaligana hadda waaba koomay hooyadu geli koomadu gashana waxa weeye way barar bay leedahay koomay leedahay dhiiggeedii hadii magaranaysaa kaadideeda hadii la baadho wax laga helaya magaranaysaa brotiin la socdaan magaranaysaa mushkil taasi marka waxa weeye waxaa jira wonsanis wax la yidhahda calaamada magaranaysaa u digiya digniin ah
ما هذا وح كمدينا هويدا مدحانو أنت أور كلا هذا هاي إيه حالات دبر كلام شيء ده كوتشرتو إيه هرو أنت أنا عرف عنبا أي علامة ده والدجنينة أي مقرنة سا لا يسوار كرتها هويدا وح كمدا إن مدحانو مولي وفرنت الهاتيك أطب أن وح تشوش إن لها إن أي وحبا سيد في عنو بقر كويدا أو مقرنة سا وعلامة لبعض وهلسا وح يسوار كرتها إن مقرنة سا لابتو حانو أنت أما لابتو حوض هالكبيه قانن التاسينه حشيء قصينه بار بيرك برر سنة هاي مركها وحي جلسة مرحلة ده أنت هسا أورجانيس أي مجرد نسب على بعضها مركز قارته وحي هل سو طاينة مركي بتوش وقش وقش يعني توش وقش كوما تاسينه مرعنة دي وحوية مسكح دي ببر مركها عرب عنك يو ديكر كميس كحرين ويس ولا سببته عرب هو يدعون يسابع ومرحلة ده مركه أي مرايسه مرحلة ده مركه أي كوما دكشوا أي مسكح دي بررت أدي ما أي سمايسه أي مجرد نسب كود عيسى يعني أي مجرد نسب aan waxaan loo yaqaan iklamshiyada iklamshiyada marka saddex qaybood ma hado qaybsan waxaan noqon kartaa hooyada inta uurka leedahay ee soo dhowdahay ay iklamshiyadan gali kartaa arab cunkan way inta badan dadku ma yaqaanaan laakin way yar tahay aan qaybta labaad waxa la yiraahdaa hooyadu way umushay way umraaday umraaba af Soomaaliga loo yiraahdaa umraacaasi waa mid ka halista hooyada inta badan waxa dila waa nooc way hooyada markay hooyadii umusho ay intaanay umulinay urkis leedahayba ay carab cunkan ku dhacaya oo ay kalam sheedan galeysa hadii kale inta ay umulaysa ee foosha tahayba be galeysa hadii kale marka ay umusho ay ilmihi uu dabada u soo baxba ay dhasho ayay magaranaysa marxaladaasi galeysa marka taasina waxay halis u tahayba hadii aan laga taxadirin ma hada wad aragtay Norway ama Europe ee waxa way hooyada marka umusho ilmaha yar waa la wada baara hooyadana 3 days almost waa lagu sahayay isbitaalka hadii iyagu aanay cudur daar keenin inay tagto waliba ma afar ila tagaa saacadaha horeysa uu ku sii jirayaan sababta muhiimadda u leedahayna in laga fogaado carab cunka tiisa tambe ee imanaysa marka ay hooyadu ay urka yeelatay ee markaan wada ilmihii ay dhashay oo soo dhaafay marka taas ay halis u ah way hadaba carab cunkan aad ka dhawaajisay bal dadka halista u ah waa kuwee ma hada waxa halis u ah magaranaysa dadka aanu ka soo sheegnay ee midalana inuu niri wax weeyo hooyada urka leh markeeda ta koobaad ah ima koobada sidda urka waxa magaranaysaa iyaduna magaranaysaa hooyada lafteedu hadii family geedo ID karka wateen ama magaranaysaa iyada lafteedu ay family lafteedu ay wateen magaranaysaa waxaanu naqaano magaranaysaa ama ID karkeedu hooyada hadii 4 daadeed ka weyntahay halis bay u tahay hadii 18 ka yar tahayna halis bay u tahay bil kalamshii labadaba waxa kala halis u ah magaranaysaa family history ga family history hadii hooyada family geedo wax qabaan wada ma jeed ama hooyada miisaankeedu uu ballaaran yahay ma hada oo ay weyn yahay taasina hooyada haday dhowr carruur ah calooshu sido haday dhig kar qabto haday magaranaysaa macaan leedahay haday galiyo xanuun leedahay xanuun SLE leedahay haday qabto rheumatoid arthritis haday qabto xanuun far badan haday leedahay hooyadu halis bay u tahay ee waa gartay waxaanu maqalnaa doktor ee sidiiq dad badan oo waxa jira Soomaaliya marka hadii TV gan Royal TV oo madda Soomaaliyeed buu shaqeeyaa oo de marka wacyigelin weyn halka ka wadaa oo marka ku nool wadamada Europe ee galbeedka waxaad arkaysaa iyo qaar kamid ah hooyooyinka gaar ahaan aan tagaynin dhaqtarkii oo marka isku sheekeyo oo leeyahay dhaqsa ilmihii laga soo ridayaa laga soo xirayaa khayaali qaar kamid ah ila hadda ma hubno waxa soo meesha saarub ka socdaan waxaad kula talinay dadkaasi risk intel arrimaha aad ka dhawaajisay u leeyeen hadii dhaqtarkii u tagi waayaan aan ma hada waa su'aal wanaagsan runtii magaranaysa kuwa Europe jooga iyo kuwa dalkii jooga labaduba inay ku wacyi gashanaadaan way qurux badan tahay hooyadu waxa weeye intaanay 9 bilood ee uurka leedahay ama 4 ka weeyay uurka hooyadu leedahay waxa weeye halis waxay u tahay xanuun far badan fakshanay halis waan karta ilmaha inuu ka soo dhaacay halis waan karta iyada lafteeda halis bay ku jirtaa in magaranaysa dhiig bax ku yimaado in magaranaysa nafteeda lafteeda halis bay ku jirtaa way dhiman oo dhiman kartaa marka maadaama hadaba taas jirto waxa muhiim ah inay ogaadaan in khaasatan dadka Yurub joogow cid ilmeed ka soo ridaysa ma jirto xaq baad u leedahay ilmaha inaad ilaashato haysato korsato saadonto ma garatay iska daayo hadda maala dhawayto waxaan journalka ku arkay ma hadow gabadh inan Norwegiana oo iyadu ma garanaysaa dhali kari weyday markay dhali weyday dabadna tiri hooyadeed oo 54 jira ay tidi ii dhaladugu ilmihiiba iyada inta laga soo qaaday waxaanti ma garanaysaa ninkana laga soo qaaday baa la isku beeray
halkii iyada lagu celinayba hooyadeedu u celi hooyadeed da orlaymaka ilmahay sidana oo kelmihi inanki ilmahay inanteeda magrad marka maadaama halkaaba la marayo qof isagu kii u dhalay sitana cid ka soo reedimayso marka waa wax khayaali ah dadku aaminsan yihiin waxaan kula talinayaa dadka Soomaalida aaminsan in magranaysa in laga soo tuurayo inay beenta isugu sheekeynayaan iska daayaan hooyadu iyada inay ilaashato caafimaadkeeda la socoto ilmaheedu uu wanaagsan yahay xagga hooyada hadeenu ka marno ilmaha laga maro Soomaalida hooyada ilmaha xagga laga maro hooyada wax weeye way qalbi jabaysaa marka waxaan u sheegaynaa ilmahaagu hooyo waa sida uu muhiimka kugu yahay bay naftaadana muhiim u tahay adaa warshada ilmaha dhali lahaaya hadii aad adigu isbadbaadin weydo oo ilaahay baa badbaadada keenay aad isla socon weydo waa dhiiglaana ku haysa aad dhiiglaantaada uu og waxaa jira xataa inay faytamiinada dadka magaranaysa yurub jooga loo qoro ay ku dhayan qaysiir baa ku jira waraabaa ku jira jaamacasaa ku jira shayaadiin baa ku jirta ma cunayaan magarata marka taasi waxa weeye waa in laga fogaado hooyada ogaato ee wax xaq bay u leedahay inay ogaadaan macnaha inaan wixii inaga diin maadaama u leenahay wax inaga xaaraana cidna lagula talin maayo laakiin ta muhiimadda waxa weeye inay hooyadu caafimaadkeedana ilaaliso dhakhtarka toos ula xidhiidho dhiigkarka iska ilaaliso macaanka iska ilaaliso hadday qabaan ay kontroolaan waxyaabahaasoo dhan waxay muhiim u yihiin iyada jiritaankeeda caafimaadkeeda iyo mustaqbalkeeda dambeyntaba marka taas weeye taladu saasay noqonaysa labadeeda su-aalo u dambeeya waxaanu maqalnaa way u muraacday oo sidai aminka aad ka dhawaajisay gaar ahaan waddankii bal dhibaatooyinka ku maadaama waxaan nagu maqaalayna waddankeena aad kasoo shaqeysay bal umuraacan dhibaatada uu waddankeena ku hayo iyo waxyaalaha kalifa iyo sida loogu hortagi karo walaahi mahda waxa weeye dhibaatada fara badan ba ku hayaa hooyo shan caruura haysata ama lix caruura haysata oo miskiina ayaa magaranaysaa umuraac u dhimanaysaa sababtuna waxa weeye xanuunkan aynu ka hadlayna aynu naqaano eclamshiyada ama briclamshiyada intii aanay gelinba oo ahayd in ay matalan xanaanada la xidhiidho sida dalkeeni ka jirta ama halkanba magaranaysa helisbo waxaa ka jira magaranaysaa yurmuurba halkan lala xidhiidhaa magaranaysaa xaggaana waxaa lala xidhiidhaa xanaanooyin iyo dhakhtar labada intaba way leeyihiin halkanbaas leegaheeda qofka hooyada waa la xidhiidhi kartaa xaggaana waxay la xidhiidhaysaa ama dhakhtar toosa ugu xidhanto waa muhiim si loo ogaato waxyaabaha ay ka badbaadaysaa ilaahay baa badbaadahaye wuxuu yahay waa intaad wada seexato gaadhi isu dhigto ama tareenka taado ilaahay bay badbaadinaya ilaahay caqli wuxuu kuu siiyey inaad ku kala garato markaa ta muhiimaddii waxa weeye waxaa lagaga badbaaday waxa weeye inay hooyadu magaranaysaa faytamiinadeeda iyo dhiiggeeda la socoto inay dhiigkaradee leedahay la socoto iska daweyso haddii macaan leedahay inay ilaaliso oo la socoto haddii leedahay magaranaysaa riski factorada aan soo sheegnay oo dhalmahada haday jiraan inay si taxadar gaara u muujiso oo ay si gaara ula socoto iyadu ay kaga feejignaato dadka kale midba hooyaba hooyaday ka magaranaysaa dhakhtarka kala xidhiidhi ogtahay way magaranaysaa caafimaadkeeda uu ka og fiicanaan karaa waa sida magaranaysaa muuqataa marka hadaba umulraacu waxa weeye magaranaysaa inay hooyadu kooma gasho marka ay umusho kadib ilmihii marka ay umusho hee ilmihii kadib marka taasi waxaa keeni karta dhiigbax waxaa keeni kara infection ay qabtay oo magaranaysaa kusii kordha waxaa keeni kara magaranaysaa dhiigkarkan laftiisa oo kaugu badan ee ugu halaysasan ah ee hooyada dili kara waxaa keeni kara mandheerta oo ballaadhan oo aada u weyn oo dabadna magaranaysaa oo makaanku markuu hadhowto ay hooyadii ilmihii kasoo baxo u ururi kari waayo dabadna taasina ay keento inay magaranaysaa hooyadii dhiig baxdo oo ay halisa u noqoto marka haddaba waxaad arkaysaa effectiga ka tegaysaa maxay tahay hooyadii ilmihii bay dhashay laba saacadood kadib bay dhimatay ilmihii yaraa ayaa cida yaa ilaalinaya yaa haynaya yaase magaranaysa taasaa kasii ballaadhan mushkiladda magaranaysa haddii khayaali aaminsanayd ahaa ilmahaaga hadda dhakhtar u tagto lagaa soo ridayaa dee iminkaba adigii baa baxay ilmihii xaggaad kaga tagta weyee su-aashu intaad miyar qabto imaan kaaga qabto unaad ogaato aabuhu inuu magaranaysa wacyigashanaada u xogaado oo waalidku la socdaan oo faamiligu ay sapooraan oo cid waliba magaranaysa communitygu ay ka hesho taakulo ayaa mahada muhiima su-aashaa su-aashaan ku weydiinaya marka su-aasheeda ugu dambeysa baltalada guud eed siinayso hooyooyinka soomaaliyeed ama dumarka soomaaliyeed ama guud ahaan dumarkaba ee qaba xanuunadan dhiigkarka bal talooyinka guud aad siinayso iyo weliba talooyinka aad siinayso iyaguna aabayaashii markaa ka tirsanaa mahada waxa weeye taladaasi waxay noqonaysaa aabuhu inuu magaranaysaa siduu caruurtiisa reerkiisa u walaashanayo ee uu qutal daruurigooda ilaahay u xil saaray ee uu mas-uulka uga dhigay ee ugu mashquulsan yihiin caafimaadkooda hooyadana u ilaaliyo oo maadaama warshadii iyadu waxay soo saaraysay tahay ubadkeeda ubadkiisa usoo saaraysay inuu la socdo oo ilaaliyaa waa muhiim waana waajib saaran isaga waajibka kale saaran iyada hooyada lafteeda waxa weeye sida ay caruurta inta noolba u ilaalinayso
نفت إذا نواجب بكسارن يعني عروت قليه كمش مشمها يعني كم أورك كسي دانا واجب قارب أبغى كسي سارن بوا وحوي يسقون بقارناس يعني كسو لهي أجي هين ونولان دانا نلبن دانا لكن وحوي ما دام لهي كسي دقيقة تاي لهي كسي أنا هذه العادة سواء دري شو مهم يعني وحوي أنا هو يدو أنت أورك لهذين نفقوي فربنا عن طق بروتين كذي كربوهيدرات كي يلبس كي يفيتامينز كي مانرالز كي وحاي وباهن تايران إنه يسود له تران ما هذا oo ay magaranaysaa sid wanaagsan waxay ugu helaysaa information kana oo ama xanaanada ama magaranaysaa dhakhaatiirta ama isbitaalada ama cid ay caafimaad bidayso ilaahay caafimaad bixiye inay magaranaysaa la xiriirto taas ayuu muhiimsan taan waajibka abaha saaran inuu wax weeye inuu abuhu isagu ogaado oo marka dawooyin loo soo qoray ilaaha dawooyinkaas sa dalkeenii baan waliba taa aad ugu dhigayaa si gaar ah ugu mudaya dadkii dalkeenii wax weeye marka vitaminadaas loo soo qoray aadina adagu iska qeylanaanu magaran oran halka dhigana soo qaaday maalul bay laabinaanu magaranaysaa oo qadkiisa iska mashquulinay inuu hooyada ilaaliyo oo la socdo oo si gaar ah u la socdo marka uurka leedahay oo qeylida ka daayo dhibaatooyinka ka daayo dilka ka daayo taas ayuu muhiimsan waxa wadii ka kucinay hooyada waxa ka mid ah Dr. Sidiiq Maxamuud Xasan aad iyo aad baadu maasan adiga mudan mahad aad iyo aad daawadayaal barnaamijkeena caafimaadka eenu ku soo qaadanay xanuunada dhiigkarka ee ku dhaca hooyada uurka leh maanta waa naga intaa meeshaad naga daawanayseenna waa Royal TV xaruntiisa magaalada Oslo Norway anigoo mahad Cabdullaah waxaan idinka tagayaa asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh